mid ka mid ah aqoonyahanada u dooda xuquuqda xayawaanaadka oo ku sugan Soomaaliland ayaa haatan waxa uu walaac ka muujinayaa dilalka loo geysanayo shimbiraha kadib wareysi gaar ah uu siiyay TV-ga Somali Cable. Waxaa la kulmay warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Faisal Fiifa oo warbixintaasi magaalada Hargeysa ka soo diray. Muddooyinkii laga soo gudbay waxaa deegaano ka mid ah Soomaaliland iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya si aad ah ay shacbigu u hadalayeen shimbiro waxyeelo u geysanaya carruurta, kuwaas oo mararka qaarkood sababayay dhimasho iyo dhaawac. Dadka qaarkood siyaabo kala duwan ayaa shimbirahaasi loo turjumayay. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya oo gudaha Hargeysaan ku kulanay Cabdi Cali Gadle oo ah khabiir u dhaqdhaqaaqa xuquuqda duurjoogta, gaar ahaana shimbiraha, balaarintan iyo waxa ay keenay xilligan iyo isbeddelka dhacay, bal inuu sharaxaad naga siiyo ayaan ugu horeyn weydiinaya. Cabdi Cali Gadle, marka hore Soomaali Cable ku soo dhow, bal sharaxaad naga sii arrintan. Walaal, arrintan horta dalkan ka maqnaayo jimcihii baan imi, marka arrintan si aan u qaato waan garan waayey. Marka dad badan baa la yidhi baa haad ama oomaade ama shimbiraha waxyeeleeyey, marka anigu haddaan saynis ahaan ka hadlo culuun ahaan science, horta shimbiruhu dee ilaa kumanyaal kumanyaal intay indood ahaanba way nala degelaayeen. Marka taariikhda dunida dhow iyo taariikh fogba wax la qoray oo dhacay Afrika, qaarad kasta tag oo la leeyahay shimbir heblaayo ayaa dad wax yeeshay ama laysay, horta ma jirto. Marka anigu si aan u qaado garan maayo oo dadka cabanaya ee arrimahan ka sheekeynaya dee ma odhan karo been baa sheegaysaan. Laakiin haddaan saynis ahaan ka hadlo, arrintaasi aan u qaado garan maayo. Horta shimbiraha dunida jooga waa 10,200 baa la yidhi. Afrika waxaa jooga ilaa 4,000 oo rubuc baynu leenahay. Soomaalidu dhulkay degto 800 baa lagu yaqaanaa. 800 waa shimbiro oo wax weligeedba laga hayo oo xaqiiqo ah oo gorgora ama geeljoosiye ah oo dad waxyeelay maya lama qorin ma joogto, dhaqankeena kuma jirto. Oo dee geeljiraan ahaa oo geeljiraanu hayno waynu wada naqaanaa dhulka. Haddaba arrintan imika timi, horta gorgor la hayo laleeyay waa kan ma hayno. Oo dee gorgorka waa la wada yaqaanaa. Shimbiruhu sida bani aadamkay u leeyihiin shucuub iyo qabaa'il iyo reer reer, kulkaasay sii kala baxaan. Marka oomaadahan laga cabanayo cid tirawaa kan weli maan arkin. Ee la leeyahay meel buu ka soo xanaaqay, Liibiyuu ku soo mamay, kulkaasuu gulca geeska Afrika soo galay, kulkaasuu dadlaynaya. Horta anigu si aan u fasiro garan maayo. Dadka Soomaaliland oo qurux badan oo sacadadiin ceebaad yamaan mariya oo dadku ashqaraaraan, dabeetana waan ka soo boodsiiyaa oo banka giriyaan yaan soo mariya, oogaan soo mariya, Hargeysaanu habeen hooyana banaanadeenan tuuye iyo cadaado ayaan mariya, dabeetana arracaska ilaa baligubadlaan mariya, dabeetana saraar iyo gulumaad iyo bancaddaan mariya, ilaa ceergaab ayaan mariya. Markaa dhulkaan aqaanaa, meel walba taleefanka ayaan kaga tagaa. Wax duurjoogta wax yeelaya ama boobaya ama dhoofinaya haddii la arko in layla soo xidhiidho. Marka sidaasaa layla soo, haddii gorayo la qabto, haddii maxaanku idhaahdaayey harimacda dhoofinayo, waa layla soo hadlaa. Markaa aniguna wasaaradda ayaan idhaahdaa baa wa jira. Waxaa jira nin yaroo barakaysan oo aad iyo laxad u soo jeedo, la yidhaahda Cabdinaasir Xuseen aw Siciid oo xafiiska duurjoogta xeedka ah wasaaraddaasi ayaan u waramaayo. Ninkaa yar baa foojigan halkaasuu soo gurmada. Markaasaa haddii meesha shilku ka dhacee dugaagga lagu laayay ama meesha wax ka jiraan aanay garanaynin, anaa kaxeeyo haga. Markaa wallaahi wasaaraddu sidaasay markaa ay u tagtaa oo ay u soo qaadaa oo wax uga qabataa wixii yacnaato waxyeelaha ku soo jeeda duurjoogteena. Markawaagaag Cabdi Cali Gadle, aan usoo noqono safaradaada dhaadheer aad ku marto wadamo ka tirsan Afrika iyo Soomaaliland oo ay ka mid tahay, gaarigan baad ku martaa, taarikooyin kala duwan buu leeyay, bal dadka sharaxaad ka sii. Waa gaari aan saddex iyo labaatan jir baraka la yidhaa. Cape Town baan kaga imaadaa, ilaa Jabuuti baan ku imaadaa. Waa guri qaboojiyaha igu jira, sariiru ay leedahay, weligeed meel xuni may fadhiisin. Miyi baan ku maraa? Waxaan ku maraa meelo mooyaale iyo isyala u dhaxayso oo Qamaaciiro Kenya oo tuugi ka buuxdaan ku maraa. Meel kasta ilaa Cape Town ayaan ku tagaa.
marka waxaan dugaagan ku sawiri jiray national geographic shaqayn jiray dulka batswana la yaraa iyo south africa iyo namibia ka shaqayn jiray imika youtube kay ayaad ka arki kartaa shaqooyinka aan ka qabtay marwoodiga iyo libaaxa iyo yaana waxyaabaha marka أدو ما ستهاي عبد علي قرلا أيوها ورئيسك قارك قد هرقيسة كسيني سومالي كيبل تي في نوغم هاد إني نوغتي جيسة ونسي وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تي في سومالي كيبل هرقيسة